مناسبه دني بلارون او كقبسنتي غدها مسجد كخليل مغالده برعو ايا هيد مناسبه لو سميه قلين جبنتا 10 اردي او دمهيسدي حفظي قران كريم كا اي مركز كخليل مغالده دني برعو مناسبه دني ايا وخا كسو قيب غلي بديبا علماء دينتا كلا دوونه غوبل كانو توغدير اسدوا وزاره الدينتا او قافتا غوبل كا والدين ايا سدو كلا مرتي شرف كلا او غورينتي بو حدا لفافاين مناسبه داسي كبخيي معاملها مركز كاسي ان المعمور بالعلم والعباده ان تطق ما اسلام غلا سوي مادان ميلو او قفكو وخا لاي ciwa ka hadlayo dadka dhawaad waxa ku badan qof aan faanayo oo leh waxa aan qabanay dadka way ku dadeen saadrada waxa aan lahayn ba qaan wax ma qaban ba yiri maxaan wax warmin waxaan leen qul a'malu fa sayyara allahu a'malakum wa rasuluhu wal mu'minun satfuraduna ila alim al ghaib wa shahada fa yunabbiukum ma kuntum ta'malun hafladan aan ku qabanayna maatin koowaad waa hafladii dhowrey sadexaad ee hajku qabanay ardaydii maraska ka baxdayna dhowr iyo kontaan dib u gaariyan arday fara badan baa waxa soo xaray magaalada ka baxday imkan waxa weyn ardaydu maanta waxa weyn 10 kamid ardaydu baa baxaysa ilaahay subxaanahu wa ta'ala dhamaantay ba khayr anigaa aniga iyo macallimiinta kale arinkan wadaba ilaahay noo fududeeyo taa culimada waxaan ka doonaynaa noo timo inay noo duceeyaanu in ilaahay arimahayga adduunyada arimahayga aakhirada ilaahay gaajiyo geesta kale waxa halkaas hadal kala duwan ka soo jeedi culimada kala duwanaada ka soo qayb gashay munaasabadaasi kuwaas oo bogaadiyay ardayda si qalin jabisay عليه الصلاة والسلام إن من إجلال الله إكرام ذي الشيبة المسلم وحامل القرآن غير الغالي فيه والجافي عنه والسلطان المقصد وينيسين تيلاه إلا وينيسين يوحكم إذا تدك كتاب كأن لله أباها كوقب تحفظي إلا وينيسيه ورطا مناسبة دين وقيمها صيلة قرآن كينا إنو دائية تجي علي سينو والد يا معلم با وأرضي يمركو قرآن كردبا يكو حدناه مراجعيه ضنيه ku amal falo tarbiyad way weheliso anigu qodobkaasan aad iyo aad u adkaynay waxa aad u dhacda markuu quraanka dhameeyay ilaa macaamadi way kala dhamaadeen dabadeedna iskuulka ay xaqiisa loo jeediyo tacabkii iyo waqtigii iyo daalkii galayna la baabiyo aad iyo aad baan markaskan iyo macallimiintiisa iyo waalidintii la shaqeysay iyo ardayda quraanka dhameeysay iyo kuwa dhiganaya Allah subhanahu wa ta'ala waqtigooda ha u barakeeyo quraanka Allah subhanahu wa ta'ala ha ku anfaco ilaahay waxa weeye kuwi meel ku gaara adduunyo aakhiraba الله سبحانه وتعالى كدغو هذا كتاب انزلناه وكتاب انشود جني كان مبارك وانا بركيسي اسو بركيسي انت برتاوي بركوبسا انت اخرستاوي بركوبسا انت كدغتاوي بركوبسا انت لو اخريا وا بركوبسا وا لو بوكسنيا مبارك ما لو سوتجي ليدبر ايات ايات كيس ان لو تدبرو او لغا فكرو او لو دقمو يو وين يتذكر اولو الالباب يينه وحكو قاطان kuwa marka uquusha caafimaadka qabta kuwa in dheer garadka ilaahay diinta hayno ilaaliyo ilaahay bulshada hayno islaaxiyo ardayda wax baratay sidii loo ilaalin lahaa sidii quraankoodi loogu ilaalin lahaa sidii diintoodi loogu ilaalin lahaa waa arin u taala de markaska culimada iyo madaxda iyo magaalada ba insha Allah taala intii quraanka xifdiday waa loo sheego xijiya oo ku dhaqan gala oo ku amal fala oo ku tukada oo ilaaliya ba la yiri inta beebka ku soo jirta dariiqii quraankii baranaysa marka ugu horeysa waxaan leeyahay awooda iyo xeelada bilaadanku waa wax yar oo kooban waxa tala saarataan oo Ilaahay subxaahu taala istaaana weydiistay ku kaalmayna quraanka barataan oo hadii aan Ilaahay ku kaalmaynin baran maysaan hadaan Ilaahay waafajin baran maysaan marka labaad ikhlaas iyo niyad wanaagsan qofku inuu barto Ilaahay inuu ku anfaco fi aakhirawa aynu tashanno carruurteena nin walba oo joogan aniga ba qaar badan dhameeyay jooga nin walba oo jooga inaynu habayna carruurtan laga doonayo inuu dhisno marka waalidiinay halka ha kaga hadna maanta xaflad baa loo qabtay ha ku soo gabagabeynine ku dadaal qorshe xiga waxaan waxan baliyeenayaa runtii sheekha iyo culimadiisa kale ee hawshan intaa soo daadihin iyo halkaas soo gaarsiiyay aan aad iyo aad u mahadsanahay Ilaahay ka khayr siiyo aan ugu mahadcelinaya oo aan ku aamanaya oo aan ku bogaadinaya yaanahu aamanta iyo bogaadinta iyo qofka xaqiisa in la siiyo waxay noo sii fududeynaysaa amalka inoo socdo maamulka markiiskan oo ugu horeeyo al-ustaad al-faadil mudirka markiiska gabagabada hadalladii munaasabadaas laga soo jeedinayay waxa halkaas ka hadlay isuduha wasaaradda diinta iyo qafta gobolka Togdheer waxaan u duceynaynaa sida culimada horeba waalidiinta macallimiinta cidii xafladda soo abaabushay ilaahay si ay khayr Allah ka siiyo ciisiga sharafna Allah ku siiyo waa jaamacad weeye meerfishal mooran kare waa jaamacad weeye jaamacadii diinta laga ka soo baxayse weeye ee bilowga aasaaskii marka dad cilmigu uu fara badan yahay insha Allah waxaan ka helay ardayda maanta aflaxday waa in sidii culimada hore ay sheegtay idinkuna aad diinta idin ka tagin mar walba qalbigii quluubtayda ku jirto
gabagabadu waxa halkaas shahaadooyinka kala duwan lagu gudoonsiiyay ardaydaasi dhameysatay xifdiga quraanka kariimka ah ee markaska khaliila magaalada burco wa khalid bakayle fogaanada xorta star tv burco